iyadoo guud ahaan bamaanta caalamul islaam looga dareeray salaada ciidul adxada ayaa qaar ka mid ah dadkii salaada ciidul adxada ku tukanayay garoonka xawaadle ee magaalada hargeysa oo la hadlayay telefishinka badda cas ayaa salaamo iyo fariimo hambalyo farxadi ku dheehan tahay waxay la wadaageen qoysaska ehelada iyo asxaabtooda munaasibadda khayrka iyo barakada badan ee ciidul adxada awgeed waxaa salaamayaa oo kale marwadeeda cusub oo hodda cabdirsaq maxamed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid maarig waxaan halka ka salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kasta oo joogtaba guda iyo dibadba caalamka dunida meel kasta oo ay ka joogto waxaa kale oo aan salaamayaa shacabka jamhuuriyadda somalilan ummadda muslimiinta dadka maanta ku ciiday inta hargeysa ku nool iyo inta gobollada jamhuuriyadda somalilan ku nool ayaan dhammaantood baad u salaamayaa si gaar ah waxaan u salaamayaa madaxda qaranka jamhuuriyadda somalilan ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo dhammaanba shacabkiisa waxaa kaloo aan salaamayaa ehelkayga dhammaan anoo duuduub ku wada qaadaya waayo haddaan kala qaadqaado waxaa laga yaabaa inaan qaar ilaawo aada ugu faraxsanahay ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam waantu bikheyr gaar ahaan ummadda somalilan ciidan ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo waxaad ka timid magaaladii muqdisho hargeysaad joogtaa bal ka warran maanta dareenkaaga shucuurteeda aad bay yani u kacsan tahay waa markii ugu horreysay somalilan aan ku ciido runtii waxaan dareemayaa jawi farxadeed iyo jawi wanaagsan boqolkiiba boqol meel la taabto madax baa u sareeya awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo marwooyinkiisa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaantood halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay ismaaciil maxamed yuusuf waxaan leeyahay aabo ciid mubaarig dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarig halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay ku ciiday gaar ahaan jamhuuriyadda somalilan halkan waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarig baan leeyahay waxaan xagga hambalyahan uga dirayaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi golayaasha qaranka ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa iyo shacabweynaha jamhuuriyadda somalilan waxaan si guud aan u salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogto waxaan leeyahay hambalyo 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 ciidan ciideeda ilaahay hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo inshaallah iyo inagoo nabada waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan gaar ahaan ummadda somalilan gaar ahaan madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha xisbiyada qaranka dhammaan ciidanka qalabka sida waxaan kala salaamayaa dhammaan faamiligeyga oon kala rebayn waxaan leeyahay kullu caam waanta taqabal allahu mina waminkum saalixal acmaal waxaan salaamayaa shacabiga soomaalina dhammaan meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid maarig iyo telefishinka badcas t v bismi illaahi raxmaan iraxiim magacaygu waa xamse maxamed cabdi cilmi waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaan kaloo halkan ka salaamayaa qoyskayga aabbahay iyo hooyaday waxaanan maxay ahaydee halkan aan aada iyo aada uga salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan ummadda halkan ku tukatay ciid wanaagsan hala waxaan ka salaamayaa ummadda nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadda islaamka ummadda reer somalilan dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta mar ugu horreyn waalidiintii sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam waantu bilkheyr ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo munaasibaddan farxadda ee ciidda ayaa bulshada somalilan uga duwanayd ciidan ciiddii ka horreysay oo iyada haba yaraatee aan garoomada lagu tukado laysugu soo bixin sababo la xidhiidhay cabsi laga qabo safmareenkii dunida jahwareerka ku dhaliyey ee coronavirus maxamed cabdi cabdilaahi maxamed andar magaalada hargeysa markasta meel kasta iyo wakhti kasta badda cas 24 tv kala soco wararka u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay bagka badda cas 24 tv waa weelka waxaa aad tabayso